مهرد نعيمو ديساين ايا وحي هبين كي حالي تولد ده فرطي قيب عصوب او آد كهلي دونتو دارك الرقا اوس غوچرا نعيدي سكال الدوان اهنا دار تيدو دو آد وصريسو وحانا فرطان كي مهرد عصوب فافاهين كبحسي قدوم يا مهرد داسي نعيمو ديساين نعيمو عبد الرحمن وحانا هذا لدي دي كمدها بسم الله الرحمن الرحيم كسو دو هذا مركلي نعيمو ديساين وحانا هلكن دي كفرني مهرد عصوب oo noocyo yahay xalada qaybti raga oo aan ku iibin doono haddii ay baydmo dharka raga sida khamiiska african dresska iyo pakistaniga baa haddii aan la yiraahdo iyo umaamadaha ama mushadadaha hadba saa u taqaanaan meherada waxaan ka furnay cali gabnimo mall oo aan qaybti raga oo gaar u saarnay sidii awalba aan sameyn jirnay iyo manu gaar ugu saarnay marka insha Allah qofku waxa ka duwan hadda uu yara sameeyney oo xayawaanka ka duwan kusoo kordhinay tahay in qofkii maradi taaban karo deetana dalban karo oo uu choice-kiisa ciyaare design-ka dalban karo qof walba size-kiisa iyo maxaa la yiraahdaa design-kiisa u gaar ah loo sameyn doono oo material-ki noo yaalo qofkii doonaya mid diyaar ah oo diyaarsanna uu heli karo haddu ay baydmo marka waxaan leenahay bari laga bilaabay front-ay kusoo dhawaada insha Allah Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan Aerial TV Hargeysa